ciidamada amniga ayaa gacanta ku dhigay dhagarqabo ka tirsan kooxda argagixisada ee AL-SHABAAB ka oo qarax ku xiray gaari u lahaa qof shacab ah isla markaana ku qarxay wadada Makka al-Mukarrama ee magaalada Muqdisho. kaliya ku xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Generaal Sakiye Xuseen Axmed oo shir jirayd ku qabatay xarunta dhexe ee taliska booliska ayaa sharaxad dheeri ah waxay ka bixisay dhacdadaasi iyo waliba dhacdooyin kale ee la xiriira amniga magaalada Muqdisho. بسم الله الرحمن الرحيم. ملوات كسور دواده شركة جرايد كان كور قلن جرني شعب الصوماليات هول قلد عيدا مدى أمني كودان قول كبنادري قارهانا عاصمة قرنكا عيدا مدى أمني كاشنا شعب الصوماليات وحيودان هول قلد لغو سوغايا أمني عاصمة يقودهان دالكا وحانا كسو هوي هرمر لتعاون كارو سيدو كال هول قلد عيدا مدى وحاو سور قشينا سوق قبطان لواتميو ايدا السنة oo lagu tuhmayo inay ka mid yihiin argixisada haddana waxaa lagu wadaa nidaamka baarista maanta taariikhda ahayd 16 bisha shanaad 2019 waxaa ciidamada amniga toogteen xubin ka tirsan al-shabaab kadib markuu dhaawacay suuqa Bakaara ku dhaawacay askari ka tirsan dawladda. sidoo kale ciidamada amniga waxay gacanta ku soo dhigeen dhagarqabo ka tirsan argixisada al-shabaab kaasoo walxaya qarxa ku xiri gaari uu lahaa qof shacab kaasoo ku qarxay wadada Makka al-Mukarrama. waxaan rabnaa in mar labaad digniin u dirnaa shacabka gobolka Banaadir dhanka kireynta guryaha milkiilihii guri lagu soo qabto dad ama agab lid kuwa amniga waxaa la tiigsan doonaa sharciga. fadlan guri markaa ka kireynaysiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ka diiwaangeliya degmada ka tirsantihiin. sidoo kale waxa shacabka ugu digeena banaanbaxyada sharci darada ah muwaadinka Soomaaliyeed inuu cabashadiisa muujiyo waa xaq dastuuri ah balse waxaa loo baahan yahay inuu soo maro nidaamka dawliga ah. howlgallada ciidamada si xowl ah ayay u socdaan iyadoo xaafado badan ka tirsan gobolka Banaadir lagu wada baaritaan guryo iyo howlgallo bartilmaameysan ama target operation sida loo yaqaanaba. waxaa mahad balaaran u soo jeedinaynaa bulshada Soomaaliyeed oo si taxana ah nala soo wadaaga wixii amni dara ah oo la kulmo iyo xogog badan taasoo sahashay inaan ka gaarno howlgallo oo hadda ka socdo caasimada.